السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن دا ودياشينا شرفت له اكو حران جنال كينا زمن ايو حل اينان هدى قرنين حل اي اهيد ايو زمن كي اي اهيد ايا وحا جري جري دقمو اي دقنايين دد مشركين دقمدان بقر كيدا ايو ددكي دقنابا وحي كلمين وددي توسنيد وحي الله سبحانه وتعالى لعابدين وحانا وحبو دبي كارين وحنا اتري كارين وحي اسلام تعابدين يغون وح دليل اهيسنين ان اي اله يهين سداسو اي تهي هدنا وحي اهان جيرين كو اد الدفاع اله يدان اي غعنتو دا كسميستين مرنبا ما ايسن اوغولين ان اي عيدنا حمان كتابتو وحي دباتو اوغي سنجيرين قف والبا او كوغالوبا او آنان عابدين دقمدان آدك اوفسهات كبادن ايا وحا كسو لحبحدي كوح دالين يروه او او اللي سبحانه وتعالى عقلي ايو غراشو كمان نايستي وحي اهايين كوح ير او عقلي غوضا حكميسي او ديد دي ان اي او السجودان اللي هي خالق اهاي ابورتي غير كيسا وحي أهايين كوح دالين يرأه أو ألا سبحانه وتعالى رميسي أو كدبنا ألا سبحانه وتعالى وأسوغي إيمان كودا أو هنونا أزيادي وحونا ألا سبحانه وتعالى كو إلهاميي وددي توسنيد دالين يردان ما أيسان أهاين أنبيو إيو رسول مدنا مانا ايسان كواجبين اتكيسيغا كواجبي انبيادا اما الرسوشا سي اي قوم كودا اغييران دعودا وحي اهايين او كليا دالي يراو اللا سبحانه وتعالى ايمانكا كو الهاميي قلوب تودا وحي قوم كودا كديدين شركيغا ايو عابدستا اللا سبحانه وتعالى غير كيسا وحي نويديين إن أي كانان حجو أما الدليل موجينيا إن الله سبحانه وتعالى غير كيس أي جيران إله يوكالي كدبنسي أي أبدبات سادان نفتو دا إيو دين تو دا وحي قوان سادين إن أي كهجرودان دقمدا أو أي أهجرودان ميل آمن أو أي الله سبحانه وتعالى كليجيس كعابدان محاية لي دقمدو وحي أهيد دقم فسهاتسن أو دادكيدون أي لنسيهين وحي قوان سدين إن أي كتاقان دقمدا أو أي تاقان قدكو يال لي ميل عدلو سي أي هالكاس قباد وغهيلان إيوغو أولا سعودي أي قودا أي إنتي كسو بحين مغالدو دي بلارنيد وحي تاقين قدكاس عريريغا وحي كسو تاقين قريهو دي قصريادا اها سي اي ادقان قدكاس عدلادا اه قلالكو دي بالبالارنا وحي كدورتين قدكاس عريريغا اه او مقديغا اه الرنتاسونا غريب كما اهان قف قلبيغيسا او ايمان كبوحو مؤمنكو سحرهاس ايو بير او اركا هدي او دريمو ان اللي سبحانه وتعالى او لجيرو قدكاس نوحو أركا قصري هدي الله سبحانه وتعالى الدوري لالين ردان ديق مدودة كمسو تغين سي أي الدنيو إيو مال الراديان بل سوحي أصوب بحين سي أي ربي قود سبحانه وتعالى الراليقليان إيو إن أي راد سادان ميلك خير بدن ديق مدودة أو أي ربي قود سبحانه وتعالى كعابودي كران أو أي كوكسبان كران ران لأهانشيهيس سبحانه وتعالى كدبنا ما دام أي سود دالين وحي لن يردان لحج جيفتين قد كودة أي قودنا وحو أفديستي قد كألباب كيسا كدبنا وحا هالكاس كدع دي معجيس رباني وحي دلينيرداني هلكاس هردايين 300 iyo 9 sano oo xiriir ah muddadii ay halkaas hordayeen waxay qoraxdu markii ay soo baxayso iftiinkeedu godkooda ka qabanayay dhanka midigta halka markii ay dhacaysana ay buu ka qabanayay dhanka bidixda iyagoo aysan si toos ah ugu dhacaynin qoraxda falaaraheeda
waxayna ahaayeen kuwo isgedgedinaya inta ay hurdayeen si uusan jirkooda dhinacna uga murxin. Qofkii eegana wuxuu dareemayay cabsi iyo argagax, maxay yeelay waxay ahaayeen kuwo hurdaya balse isgedgediskoodii badnaa awgeeda waxaa la moodaa in ay soo jeedaan, taasoo keenaysa in laga cabsado. Maxaa ku dhacay dhallinyaradan markii ay ka soo tooseen hurdadooda? Xagguuse ku yaallaa godkaasi? Eyguse muxuu u raacay? Muxuuse godka ula dhexgeli waayey? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dib u soo saaray 300 sannadood kadib? Waa ay ka soo tooseen hurdadoodii dheerayd balse ma aysan garanaynin inta wakhti ama inta saacadood oo ay halkaas dhex jiifeen, balse waxaa ka muuqatay raadka ama saamaynta hurdadii dheerayd ee ay halkaas ku dhex hurdayeen. Markaas bay waxay isweydiiyeen, meeqa saacadood ayaan hurudnay? Markaas bay waxay qaarkooda qaarka kale ugu jawaabeen, waxaan hurudnay maalin ama maalin barkeeda. Balse kuma aysan daahine, isla markiiba waxay u gudbeen marxaladdii iyagaba ka yaabisay. Muhiimad ma aysan siinin muddadii ay hurdayeen, balse waxay muhiimadda siiyeen in ay maamushaan arrimahooda. Kadibna lacagtii ay wateen intay soo bixiyeen ayay midkooda waxay ka dalbadeen in uu si qarsoodi ah magaalada ku tago oo kadibna uu raashin wanaagsan uga soo gado oo kadibna uu si qarsoodi ah ugu soo laabto isagoo uusan qofna dareemin. Maxay yeelay waxay ka cabsi qabeen in ay ciqaabaan boqorka ciidankiisa ama kuwii dhaalimiinta ahaa ee qaryada degganaa, ama inay kala dooransiiyaan in ay shirkigooda ku laabtaan ama in ay dhagaxaan ku rajmiyaan ilaa ay ka dhintaan. Kadibna wuxuu ninkii mu'minka ahaa oo ay dirsadeen u kacay magaalada xaggeeda, balse waxaa kadis ku noqotay in wax walbaba aysan ahayn sidii uu ku ogaa. Wuxuu arkay in ay iswada beddeleen meelihii iyo wejiyaduba. Waxaa isbeddelay badeecooyinkii iyo lacagtiiba. Waxaa ninkii la yaab ku noqotay sida ay waxaanoo idil maalin iyo habeen keliya isku beddeleen. Waxay dadkii degmada degganaa dareemeen ninkan yaabka haysta, waxayna dharkii uu watay iyo lacagtii uu watayba ka dareemeen in uu yahay nin gariib ah. Markii ay dhallinyaradan ka soo tageen kadib ayay dadkii halkaas degganaa dhammaantooda Alle wada rumeeyeen. Sidoo kale waxaa halaagsamay boqorkii dhaalimka ahaa, waxaana booskiisa yimid nin wanaagsan. Markii ay ogaadeen kadib ayay dadkii halkaas degganaa aad ugu farxeen dhallinyaradan aragtidooda, maxaa yeelay waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee degmadaas ka islaamay, waxayna qaryadooda ooga haajireen si aanan diintooda looga fitnaynin, balse waa kuwan oo haddeertan soo laabtay. Sidaas darteeda waxay dadkii halkaas degganaa xaq u lahaayeen in ay ku farxaan aragtidooda, kadibna waxay aadeen godkooda si ay u soo eegaan. Kadib markii ay sugnaatay mucjisadii dib u soo noolaynta wixii dhintay oo dadkii halkaas degganaa ay yaqiinsadeen awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u leeyahay in uu dib u soo saaro, maadaama ay tusaale cad oo la taaban karo hortooda ku arkeen, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhallinyaradii ka wada qaaday naftooda. Maxay yeelay naf walba waxay leedahay ajal, waana qasab in ay dhimato. Kadibna waxaa isku khilaafay dadkii halkaas degganaa. Qaarkood waxay soo jeediyeen in dhismo laga dhiso godkooda dushiisa, qaarkoodna waxay soo jeediyeen in ay masaajid ku dul dhisaan. Kadibna waxaa guulaysatay kooxdii labaad. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa, wa kalbuhum baasitun dhiraacayhi bilwasiid. Maxay ahayd sirta ka dambaysay la joogista uu eygu la joogay dhallinyaradan? Maxayse ahayd sababta uusan eygu ula dhexgelin godka?
waxay in badan oo culimada ka mid ah sheegaan in aygii la socday dhalinyaradan uu ula socday ugaarsi oo keliya. Sidoo kale waxay culimada qaarkooda sheegaan xikmadda ku jirtay in aygan uu la jiro ama uu la socdo dhalinyaradan in ay ahayd in aygu uu yahay xayawaan aad u jecel in uu la saaxiibo bani aadamka iyo in uu u ilaaliyo naftooda iyo maalkooda. Wuxuu alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aygan ugu mannaystay in uu ka mid noqdo mucjisadan weligeeda jiri doonta, wuxuuna halkaas la joogay 309 sano isagoo u fadhiyey godka albaabkiisa si uu uga ilaaliyo cadowga iyo xayawaanada duurjoogta ah. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, kaana yaxrusu calayhim albaab, wuxuu ahaa mid albaabka ka waardiyaynayay. Wa haadaa min sajiyatihi wa tabiicatih, taasna waxay ka mid tahay eyga dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Xaythu yarbidu bibaabihim ka'annahu yaxrusuhum, wuxuu albaabkooda u hor fadhiyey sida isagoo waardiyaynaya oo kale. Sababta uu albaabka bannaankiisa u fadhiistayna waxay ahayd maxaa yeelay malaa'igtu ma soo gasho guri uu ay ku dhex jiro, sida ku soo aroortay axaadiis saxiix ah. Waxay inta badan kuwa baaxithiinta ah ama wax baarbaara sheegaan in godka la yiraahdo Raqiim oo ku yaalla degmada la yiraahdo Rajiib oo ku yaalla koonfurta magaalada Cummaan oo ah caasimadda waddanka Urdun uu yahay halka uu ku yaallo godkii ku soo arooray Qur'aanka Kariimka ah. Gaar ahaanna waxay arrintaasi xoogaysatay kadib markii la xaqiijiyey in masaajid uu ku yaallo godka dushiisa, arrintaasoo ay xoojinayso aayaddan ka midka ah Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa, faqaalu bunuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim qaala alladhiina ghalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida, balse waxaa jiraan arrimo badan oo dhallinyaradan la xiriira oo aanan la ogeyn. Ma waxay ka horreeyeen xilligii Nabiyullaahi Ciisa calayhi ssalaam, mise waa ay ka dambeeyeen? Ma iyaga iyaa si iskooda ah Rabbigooda subxaanahu wa tacaalaa u rumeeyey, mise mid ka mid ah xawaariyiinta ayaa Alle xaggiisa ugu yeeray? Degmadoodu ma waxay ka mid ahayd bilaadu Ruum, mise waxay ka mid ahayd Falastiin? Ma waxay ahaayeen 3 oo uu 4 ku ahaa eygooda, mise waxay ahaayeen 5 oo uu 6 ku ahaa eygooda, ama waxay ahaayeen 7 oo uu 8 ku ahaa eygooda? Dhammaan arrimahaasi waa kuwo aanan la ogeyn, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ina faray in aanan ku doodin arrimahaasi, wuxuuna ina faray in aan cilmigooda Alle subxaanahu wa tacaalaa keligiisa u dayno. Cibradu ama muhiimaddu kuma jirto tirada, balse waxay ku jirtaa ujeeddadii laga lahaa arrinkan. Muhiimaddu kuma jirto in ay 4 ahaayeen ama in ay 8 ahaayeenba, balse waxaa muhiim ah in Alle subxaanahu wa tacaalaa uu soo toosiyey in ka badan 300 oo sannadood kadib, si uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u tusiyo kuwa isaga ku caasiyey in uu dib u soo noolayn karo kuwa qabuuraha ku jira, iyo si ay mucjisadan rabbaaniga ah ay dadku jiil ka jiil isugu gudbiyaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, sayaquuluuna 3 raabicuhum kalbuhum وَيَقُولُونَ 5 سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ 7 وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا.
هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديش أنا شرفت له هايلو بنا موقال كإن أد لايك سارتان وأد لسي وذاكتان أصحابتينا هدي آدينا قو عصبت هاينا فضلا هايلو بن جنة لكينا سبسكرايب سارتو سي آدينا دي رجلسو قبل الكنفورو سي أيكوسو قاران موقال لدينا حيقا.